barnaamijkan maanta insha allahu tacaala waxaan kaalmo ku siin doonaa kun agoon ah oo ka mid ah agoomaha ku jira ama ku nool magaalada Muqdisho iyo hareeraheeda. Dabcan agoonta joogta Muqdisho iyo hareeraheeda intaa way ka badan yihiin, waan ognahay. Hase ahaatee intii uu maanta Ilaahay u calfay ayaa kaalmadaas ay gaari doontaa. Qof walba oo halkan jooga oo ka mid ah kunkan agoonta, waxaan ku kaalmayn doonaa lacag ah $100, taas oo macnaheedu yahay waxaan maanta bixin doonaa haddii Allah u dariisaanoqo $100,000. Waxaan rajaynaynaa in lacagtaas yarta ah ay agoomanka iyo waalidiintooda u kaalmaystaan bisha barakaysan ee Ramadaan, maadaama aan ku jirno bishii Ramadaan oo ah bisha bilaha ugu khayrka badan, bishii Qur'aanka, bishii sadaqada.